الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله عليه وسلم مدحوينها دلمودب مدحوين كحيقينك ودوميها بارلمانك وزير ذا قلمودب لتليالك إيو معمولك قبلك إيو دقمدة بالقدود يدو سمرهيب شعبك كل قنبو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمتي آد من أغو فرح سنهاي إنان ساكن نمانو مغالا مدح ذا دولة قبلاتي قلمدوك يدو سمرهيب أنغو أنمت شركي ودا تشيغا ها دولة قبلاتي يسوغو إيمان آيين لوغانا تشان آيي آيها يو مستقبل كسوماليو iyo sidii loo gaari lahaa wax Soomaali oo dhan ay raali ka tahay iyo lagu faraxsan yahay oo Soomaalinimada iyo hanaankii dawladeed ee socday oo waqtiga dheer maalinba meel soo maray sidoo hore ugu sii socon lahaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waxaan u nimid shirkaas waxaan nimid dalkaanagi waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalaha annaga oo saaxiibada annada ah oo ehelkaanaga ay joogaan oo dal Soomaaliyeeda waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wixii aan u nimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ay leedahay ay rajo ka leedahay ay fiirinayso inuu noqdo si idii la rabay oo lagu farxo inuu Ilaahay ka soo saaro yaan Ilaahay ka rajaynaynaa waxaan rabaa inaan si goona ugu mahadceliyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur ee dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka sida quruxda badnayd oo diiranayd oo ehelnimada iyo walaalnimada iyo kalsoonida tirada badan ay ku jirtay oo sharafta badnayd oo nolosha soo dhaweeyay inaan uga mahadceliyo Ilaahay aad iyo aad u mahadsantihiin إن شاء الله وحن إذن رجينا يا مامل ك إنه إلهي كدقو كي براره يهرو سعط يهرو مر إن أي قارت قلمدك آدي آد أمها سنتين وادوهي شكرا